kulli waxay igu mudnayd aragtidayda erayga odhanaya haddii ay ka heshiin waayaan saddexda xisbi muddadaa ka hor kama dhici doonto doorashaan ka qayb galaay soomaalilan kama dhacayso inaad ka dhigtaan maa ka jeclaa waan laydinku raacinayaa khaasa waan idinku raacsan ha la furo ururada cidina ma diidana laakiin maxaa lagu kala saari tan sharcigeedu samaysan yahay in la qabto ayuunbuu dadku abateedu haya ani magacaygu waa xasan muuse cabaas xilkaa wato waxa weeye madax dhaqanka afhayeenka dhaqanka gobolka awdal toddobadii qodobeed halka ka soo jeediseen aan u gudbo toddobada qodobba horta kolley waa wax la filayey oo la fududeeyey oo aad dad la xijeclo sidii rag horeba u sheegay hay waddanka uga jirta ay qoreen kolley waxay igu mudnayd aragtidayda erayga odhanaya haddii ay ka heshiin waayaan saddexda xisbi muddadaa ka hor kama dhici doonto doorashaan ka qayb galaay soomaalilan kama dhacayso inaad ka dhigtaan maa ka jeclaa waan laydinku raacinayaa khaasa waan idinku raacsan sababtoo ah waa nio senator baa deegaankii doorannay waxaanu ogeyn in xisbiyadu deegaanka ku kala hadhaan waxaan lagu kala saaraya anumaba garanaya waxaan u arkaa inaan doorashaba loo jeedin un aragtidayda kole haddaan degaan maanta halkan inoo joogay ha la furo ururada cidina ma diidana laakiin maxaa lagu kala saari tan sharcigeedu samaysan yahay in la qabto ayuunbuu dadku abateedu haya waanu idinku raacnay qodobada iyagaa marka koowaad marka labaad kelmad yar baan ku darsan anugu oo la yidhaa doonaa ha naceed dareenka ahada waa golaha guurtida golaha guurtidu waxay joogaan soddon sano waxaan ognahay inay qaar dhaxal afar kursiga ninkii afraad ku fadhiyo ma boqortooyay noqdeen kuwaasi maxaa loogu qaday ajiyaasha loogu soo diri laayay waxay ila tahay inaa halkaa khalad ku jiro yaa magal looga yahay markaa golayaasha baarlamaanku inay sharcigan sameeyaan haddii sidaa golaha guurtidu ku sii jiro oo dee waddankii ma garanayna meeshuu socdo cali xaamid guddoonkaad ka tirsan tahay weli sannadiyo barbaad jirtaan weli wixii laydinka sugayay tallaabo maydaan qaadi waxaa loo baahan yahay war sharcigii guurtida lagu dooran lahaa inaad soo saartan oo aragtidayda waxaan la yaabnay daraa komishinku waxay yidhaahdeen intaasaa ku qaban karnaa wax kalena may sheegi dabadeed golaha guurtida saleebaan wuxuu ku dhawaaqay inuu kordhiyey laba sano isna shan ku darsaday oo dambe shan ubayna ku jira weliga waddanka haddii la wada leeyahy haddii odayaashii ka soo bilaabmay booraba markaa inay yar baaban ahaaye ay dhammaadeen haddii dhaxalkii afraad lagu fadhiyo dee waddanka dalka lama wadale bay noqonaysaa caqliyaddaasi iyo lama qurux badna waa in laga taliyaa taa kow idinka haddaan qaadanay qodobadiinni kana hawlgeli doona sidaa aad u qaadateen inay u dhaqan galaan kolley wax kale wax inaynaad naga codsan baan u malaynayaa midna waa ku darsan lahaayo caaqil halkan ka hadlayay wuxuu yidhi war noo dhiib muuse lagu dhiibi maayo doorasho dumuraadiya lagu soo bixiyay muuse hadduu dadku nacaysa shara xun dadkii waa dhan baa ku taageersanbe layskuma dhiibayo dalka dee dadka soomaalilan baa wadale magacu doona baa ahaaday waxaanu qaadanaynaa wixii dalka u dara waa in laga koraa habraha iyo qabiilada waa in la qaataa maxayaa waddankan hoggaaminaya xisbiyadu waa inay soo dhigaan ree hebesha ka daayaanay agfaar soo dhigaan iyo fikirka ay dadka ku hagayaan ummaddu waa ilbaxdo maanta dhallinyaro qoon labaan leenahay waxay qaadan doonaan waxaa
haddii reer lagu ololay ninkii shalay dhabarka ku sitay geed walbay soo staagay suldaan xasan buu ahaa maanta su-aalkan ma fadhiyo anu waa ka diyi jiray kolkuu leeyahay haddaan beel weyn taabara walahay war muu ka daayaan odhan jiro uu yidhaahu waa ninkaas ay la tahay halaygu taageero waxaan leehay yaynaan nimaynaan qanin inaynaan ogeyn dad haddeed ree hebel ku doorani waa raygayga ummadda cidii hagaysa ee la mooday inay ku habboon tahay ha loo dhiibo han dooran saddex xisbi baan leenahay sidii uu sheegay qodobkaasi waa inay ka heshiiyaan intaa ka hor haddii ay ka heshiin waayaan waxaan waafaqsanahay doorasho ma dhici karto wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh